degmada caabudwaaq ee gobolka galgaduud oo u dhowaan la geeyey hub ay dadka deegaanku ka furteen xuduuda soomaaliya iyo ethoobiya waxaa la filayaa inay maanta tagaan wufuud kala duwan oo ka socota maamulka galmudug iyo dowlada federaalka ah ee soomaaliya ragga la filayo in caabudwaaq ay tagaan waxaa ugu tuhun weyn wasiirka amniga dowladda federaalka ah ee soomaaliya ismaaciil fartaag oo kasoo jeeda deegaan ahaan degmada caabudwaaq ee gobolka galgaduud وراركو وحي شيغ يعني وفودن اي لما غارغاه رالا قادن دونان ودياش ادغان كدق <applause> مدع عبود واق يغو كلاها لي دونا سيدي هوب كادد كدقان كو اي فورتين ديب لو غسو عين لها غعان تدولد سوماليا ما دام دولدو اي واركسو سارتي ارنكاسي adaadis xoogan ayaa la saaray dhammaan xildhibaanada wasiirada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka galguduud gaar ahaana kuwa caabudwaaq ee ku jira dowlada soomaaliya si ay arinkaasi ugala hadlaan odayaasha dhaqanka degmada caabudwaaq oo la aaminsan yahay inay wax weyn ka goyn karaan in wuxuun dib gacanta dowladda loogu soo celiyo hubkii ay furteen ciidamada dadka deegaanka ilowareedyo muhiima ayaa waxay sheegeen in wadahadal talefoon oo dhex maray ugaaska guud ee beelaha degaa waqooyiga caabudwaaq

dowlada soomaaliya warquraalow oo kal hore ka soo baxay waxay ku sheegtay inay qaadayso tallaabo ka dhana cid walba oo ku lug lahayd hubkii ay dowladu gacanta ku soo dhigtay isla markaana ay qafaasheen ciidamada dadka deegaanka lana geeya magaalada caabudwaaq ee waqooyiga gobolka galguduud وحال في لياه إن وفوداً عمرك أي تغان مغالا ذا عابدو واق سيدو دو عيد عيدا مدى ديغان كا خوا سو حد كا إثوب ديه يو سوماليا دقال خولا كتير سن عيدان كا نسا وحانا هالكاسي كدشي اسكو وجرا دمشي يلاوع dad badan waxay aaminsan yihiin in hubkii laga furtay xuduuda sinaba aysan macquul ahayn in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo maadaama hubkaasi gacmo kala duwan uu gacanta u galay isla markaana suuqyada madow ee magaalada caabuduuqa lagu kala iibsanayo lama oga tallaabada ay dowladu qaadi doonto haddii hubkan gacanteeda dib loogu soo celin waayo laakiin falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in dowladda looga baahan yahay inay shacabka u dhimriyso islamarkaana laga fiirsado tallaabooyinka ay dowladu qaadayso odayaasha dhaqanka caabudwaaq oo saacadihii lasoo dhaafay kolonduceedyo yeeshae waxay isku afgarteen in adin iyo xoolaba lagu difaaco haddii deegaankooda lasoo weeraro oo ay aaminsan yihiin in dowladdu ay abaabulayso dagaal ka dhaca magaalada caabudwaaq ee wqooyigagobolka galgaduud abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil gruub adigoo isticmaalayaa ablikeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiye ku iibso ku kaydso dhaha balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada